arrimaha aan xalqadeena maanta tiknoolajiyadda aan uga hadlayno waxaa ka mid ah qalab cusub oo la soo saaray kaas oo sheegaya waxa aad ku fakaraysid, yacni adiga oo aan hadlin ayay cid kale ogaan kartaa waxa aad ku fakaraysid. sidoo kale waxaan ka hadli doonaa WhatsApp-ka oo soo kordhinaya arrin ay dadku muddo badan wada sugayeen oo dadku ay lahaayeen WhatsApp-ku arrintaas muxuu u soo kordhin waayey. arrimahaas iyo arrimo kale ayaan xalqadeena maanta tiknoolajiyadda uga hadlaynaa. saaxiibayaal, waxaan si xushmad iyo qadarin ku jirtin ka codsanaya haddii aad kanaalkii hore u taxanaydeen in aad muuqaalkan like saartaan, haddii aad hadda ku cusub tihiin kanaalkan in aad like iyo subscribe saartaan. WhatsApp-ka oo lagu soo kordhiyay arrin ay dad badan wada sugayeen. waxaan filayaa qof walba oo naga mid ah in uu WhatsApp-ka isticmaalo, sidoo kale in uu ku jiro guruubyo fara badan oo dad kala duwan ay kula jiraan. guruubyada aan ku jirno qaar baa laga yaabaa in aan kula jirno dad ka badan ilaa 260 qof. marka haddii aad ka mid tahay dadka dhibsada fariimaha faraha badan ee usoo dhaca ee guruubyadaas ka yimaada, WhatsApp wuxuu kuu soo kordhiyay hadda in qofka laga xirayo fariimahaas tirada badan ee guruubyada ka imaanaya ee qofku iska karaasanayo. yacni maba is arkaysaa notificationka faraha badan ee WhatsApp-ka guruubyadiisa kaaga imaanaya ee kaa mashquulinaya mar walba shaqadii aa gacanta kula jirtay. WhatsApp-ku update-kan cusub ee uu soo wado waxa uu ku saamaxayaa guruubka aad ku jirtid dadka ku jira haddii ay ka badan yihiin ilaa 256 qof oo fariimuhu ay iska soo dabadhacayaan mar walba oo waxba aadan ka qabsan karin in fariimahaas la joojiyo. kaliya fariimahaas waxaa arkaysaa markii adigu aad WhatsApp-ka gashid oo aad u qasadid WhatsApp-ka inaad hawlo ka soo qabsatid ayaad fariimihii meel ugu tagaysaa. laakiin ma jiro mar walba oo khadka furto in guruubyada faraha badan ee aad ku jirtid ay fariimuhu ka soo daataan. goorma weeye xilliga saxda ay aad saaran karto blue tick-ta akoontigaaga Twitter-ka? kadib markuu gatay Elon Musk aaladda Twitter-ka, meeshii Twitter-ka ahayd si weyn ayuu ugu raftay. waa isaga keenay sharciga ah in dadkoo dhan wada simaan, yacni qof walba wuxuu awood u leeyahay in blue tick-ta uu saarto. kaliya awal waxaa blue tick saaran jiray oo loo ogolaa in ay saartaan dadka caanka ah sida siyaasiyiinta, fanaaniinta, ciyaartoyda, wariyaasha caanka ah iyo cid kasta oo si un saameyn u leh. haddase inaad blue tick saarato akoontigaaga Twitter-ka kaliya waxaa kaa xiga in aad bil walba iska bixiso $8 oo kaliya. $8 ayaad iska bixinaysaa, blue tick-tana waa lagu saarayaa. marka waa goorma xilliga aad sida caadiga u saaran karto blue tick-ta akoontigaaga Twitter-ka? Elon Musk ayaa bartiisa Twitter-ka kusoo qoray maalinkii Talaadada in wixii laga bilaabo 29 bisha November aan ku jirno uu qof walba awood u leeyahay, waa qofkii iska bixi $8 in uu saarto blue tick-ta akoontigiisa Twitter-ka. arrintaa in qof walba akoontigiisa Twitter-ka uu blue tick-ta saaran karo ayaa dhibaato weyn sababtay maalin dhaweyd. oo dhibaatadaas weyn ay sababtay maxay ahayd? nin ayaa intuu $8 iska bixiyay oo blue tick saartay akoontigiisa ayuu shirkad weyn magaceedii ku soo qortay, yacni shirkadii weyneed ayuu iska dhiga. shirkadaasna horay ayay blue tick-ta ugu saarnaayeen oo dad ayaaba ku taxanaa. deedna waxa uu soo qoray isagoo iska dhigaya shirkadii weyneed dadkuna ay ku khaldayaan. wuxuu yidhi daawada insuliinta ah waxaan ka dhignay bilaash oo waa lacag la'aan. deedna arrintaas shirkadii waxay ku sababtay khasaare weyn iyo in ay malaayiin dollar khasaarto. arrinta kale ee muhiimka ay tahay inaad ku baraarugno ayaa iyaduna ah markii aad $8 iska bixisid ee akoontigaaga lagu saaro blue tick-ta, haddii aad magacii bedeshid blue tick-tii waa tegaysaa ilaa ay mar labaad kusoo xaqiijiyaan qolyaha Twitter-ku. ugu dambeyn waxaa lagu dhawaaqay xilliga uu suuqyada soo geli doono telefoonkii la wada sugayay ee Oppo A1 Pro iyo sifooyinkiisa iyo qaabka u ekaan doono telefoonkaas. shirkadda Oppo ayaa sheegtay in telefoonkeedan cusub ee Oppo A1 Pro oo suuqyada caalamka soo geli doono inta u dhaxaysa 16 ilaa 20 bisha November ee aan ku jirno. moobilkan ayaa gadaal wuxuu ku lahaan doonaa 2 kaamiro oo mid asaasiga ay tahay 108 pixel iyo mid kale oo yara iyo flash. telefoonkan ayaa qiyaaska shaashadiisu waxay ahaan doontaa 6.7 inch waana nooca loo yaqaano AMOLED-ka, wuxuuna ku shaqayn doonaa fingerprint-ga. shaashadiisu waxay la mid tahay telefoonkan isla shaashadii uu lahaa telefoonkii Oppo Reno 9. RAM-ka telefoonkan ayaa ah 12 GB halka maskaxdiisuna ay tahay 256 GB. kaamirada hore ama tan loo adeegsado video call-ka ayaa waxa ay tahay 16 pixel. telefoonkan ayaa waxaa la rajaynayaa oo loo badinayaa inuu ku shaqayn doono fast charging, yacni chargerka inuu si degdeg ah u qaadanayo oo u buuxsamayo.
ma rumaysanaysaa oo ma aaminaysaa in maanta tiknoolajiyadu ay awood u leedahay in adigoona hadlin oo iska aamusan la sheegi karo waxa aad ku fakaraysid? khuburo dhanka tiknoolajiyada oo ka howlgasha jaamacadda MIT oo ku taala waddanka Mareykanka ayaa soo saaray qalab awood u leh inuu akhriyo qofku wuxuu ku fakarayo iyo wax walba oo maskaxdiisa ku soo dhaca. qalabkan oo dad lagu tijaabiyey ayaa sheegay oo saxay 90% dadkaas waxay ku fakarayeen. 90% ayuu saxay inuu sheego waxay ku fakarayeen. marka sida uu shaqeeyaa qalabkan waxaa lagu magacaabaa alter ego. waxaa lagu xirayaa qofka madaxiisa iyo dhigihiisa. marka qalabkan wuxuu wataa waxyaalo dareemaya dhammaan ishaarooyinka ay bixinayaan wajigaaga iyo neerfayaashaadu. deedna ishaarooyinkaas ayuu luuqad caadiya oo la akhrin karo oo la qori karo u turjumaya. halkaas ayaana lagu ogaanayaa waxa aad ku fakaraysid. yacni adigoona hadlin oo halkaa fadhiya ayaa la ogaanayaa waxa aad ku fakaraysid. qalabkan ayaa markii ugu horreysay lagu tijaabiyey 10 qof balse loo akhriyo oo bannaanka loo keeno waxa ay ku fakarayaan iyagoona hadlin. 15 daqiiqo ayay ku qaadatay qalabkan in qof walba wax uu ku fakarayay uu bannaanka keeno. qalabkan ayaa la rajaynayaa inuu mustaqbalka dhow caawiyo dadka uu shalalku ku dhacay ee aan hadli karin. wuxuuna awood u siin doonaa dadkaas aan hadli karin in la fahmo wax ay ku fakarayaan ee ay jeclaan lahaayeen inay u sheegaan asxaabtooda iyo qaraabadooda iyo waalidkooda. tiknoolajiyadii meel argagax leh ayay maraysaa. dhanka kale Elon Musk oo ah ninka adduunyada ugu hantida badan hadda ayaa sanadahanba qorsheynaya isagu inuu soo saaro simikaar yar oo lagu magacaabo Neuralink, kaas oo la gelinayo qofka maskaxdiisa una shaqeynaya sida isla qalabkii aan hadda ka sheekeynaynay. simikaarkan lagu magacaabo Neuralink ee qofka maskaxdiisa la gelinayo ayaa markii ugu horreysay waxaa lagu tijaabiyey doofaaro oo maskax doofaar ayaa horey loo soo geliyey. marka Neuralink aad maskaxdaada gelisid waxaad awood u yeelanaysaa inaad 100% xukuntid xasuusahaagii ku soo maray adoo awood u leh inaad ku soo ceshatid xasuusahaagii wanaagsanaa. sidoo kale waxaa la qorsheynayaa in qofku awood u yeesho inuu xasuusihiisa u xawili karo qof kale ama robot isticmaalaya isla Neuralinkiga. arrinta khatarta leh aadka looga walwaliyo mustaqbalka ayaa ah in kooxaha kombiyuutarada iyo xogaha jabsada ay awood u yeeshaan in ay jabsadaan simikaadhiskan dadka maskaxdooda ku jira. deedna ay tirtiraan dhammaan qof dhan xusuusihiisa ama ay si kale ugu cayaaraan xusuusaha dadka maadaama ay ku jiraan simikaarkan yar ee qofka maskaxdiisa ku jira. yacni tiknoolajiyadan aan ka sheekeynayno Neuralink iyo waxyaalahan maskaxda la maamulayaa iyo maskaxda qofka ayaa simikaar yar la gelinayaa. ma ahan tiknoolajiyad yacni aan dhihi karo Soomaaliya ayay soo gaaraysaa xitaa 10 sano oo soo socda. waa aniga qiyaasteeda inaan khaldanahay waa laga yaabaa. yacni tiknoolajiyada ugu weyn ee annagana soo gaarta ee adduunyada horumartay naga soo gaarta waa mid yar oo iska basiida. telefoon iyo kombiyuutar iyo social media waxyaalahaas un baa soo gaara. laakiin tiknoolajiyada waaweyn ee adduunyadaas ka shaqeysa ama ay ku haminayaanba 50 sano soo socda inay gaaraan mustaqbalka annagana ma soo gaarto. yacni markaan leeyahay 10 sano oo soo socda ma ahna hadda wax 100% wadamada reer galbeedka ee wadamada horumaray tiknoolajiyada maskaxda la maamulayo ka jira. laakiin waa waxay haminayaan marka ayagu markii ay gaaraan xitaa 10 sano kadib inay soo gaarayso u malayn mayaanu. saaxiib ayaa xalqadeena arrimaha tiknoolajiyada asbuucan intaas ay ku eg tahay. waxaan mar kale si xushmad iyo qadarin ku jirtin kaga codsanayaa in haddii aad kanaalka hore ugu taxneedeen aad muuqaalkan like saartaan. haddii aad hadda ku cusub tihiin aad like iyo subscribe saartaan si aad ula socotaan updating ugu dambeeyay caalamka tiknoolajiyada iyo suuqa tiknoolajiyada wixii ku soo kordha. waa mahadsantihiin guuleysta.